ciyaartani oo ahayd mid saaxiibtinimo ah oo maanta dhex martay laba kooxood oo ka kala socda Buurame iyo Buuhoodle, kuwaasi oo u kala ciyaara wasaaradda maaliyadda Buuhoodle iyo wasaaradda maaliyadda Buurame, waxayna ciyaartani ahayd mid xiiso badan oo loogu talagalay dhiirigelinta iyo isdhexgalka dhalinyarada kala duwan ee magaalooyinka Soomaaliland. Ciyaartani oo ay suurtageliyeen mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda maaliyadda heer qaran iyo heer gobol ayaa loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo dhalinyarada reer Soomaaliland. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinka kala socda labada kooxood, kuwaasi oo u mahad celiyay mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda maaliyadda oo iyagu hirgeliyey kulan ciyaareedkani. Ugu horreyntiina waxaa xaggaasi ka hadlay gudoomiyaha kooxda wasaaradda maaliyadda ee Buuhoodle, Cabdillaahi, iyo sidoo kale gudoomiye ku xigeenka kooxda wasaaradda maaliyadda ee magaalada Buurame, Kaamil Cabdi Kaamil, waxayna sheegeen: waxaan leeyahay walaalahay meel fog nooga yimiday, gobolka Buuhoodle nooga yimiday, waxaan leenahay soo dhawaada gacmo furan, kubad qurux badan, isbarasho. Annaguna insha allaahu wayna iman doonaa, wayni soo booqan doonaa, isbarashadeenu xagga ku ekaan mayso, waynu isdhexgeli doonaa. Waxaan mar kale salaamayaa ama hambalyeynayaa madaxda heer qaran ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, madaxda heer gobol ee gobolka Awdal iyo gobolka Buuhoodle oo dhammaantoodba si mugle iyo miisaan lagu qayb qaatay inay dhacdo munaasabadan aadka u quruxda badan leh. Annaguna waxaan nugu taagan nahay kasoka kubadda inaynu wacyigelinta cashuuraha aynu qayb qaadano mar labaad iyo mar saddexaadna. Waxaan leeyahay soo dhawaada walaalahay Buuhoodle, gobolku waa gobolkiinii, magaaladu waa magaaladiinii. Waxaan kaloon aad ugu mahadcelinayaa iyaguna baada warbaahinta. Sidoo kale waxa weeye waxaa magaranaysaa aanu maanta ku sugannahay gobolka Awdal, annagu ah kooxda wasaaradda maaliyadda gobolka Buuhoodle, halkaas aanu kula ciyaarnay ciyaar saaxiibtinimo oo isdhexgal ah dhigaya kooxda wasaaradda maaliyadda ee gobolka Awdal. Run ahaantii waxa weeyaan si aad iyo aadana loo soo dhaweeyey. waxa weeye magaranaysaa si horeba loo sheegay, waxa weeye ciyaaruhu waa isdhexgalka waxa weeye bulshada. Sidoo kale waxa weeye marka ciyaaraha laga yimaado waxa weeye waxaa naga go-an dhammaanteen inaan magaranaysaa wacyigelinta cashuuraha inaan waxa weeye dhammaanteen ka qayb qaadano oo waxa weeye magaranaysaa xil weyn iska saarno si magaranaysaa waxa weeye loo helo magaranaysaa waxa weeye magaranaysaa wax magaranaysaa aad iyo aad inoo anfaca. marka insha allah aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa gudoomiyaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Awdal. waxaan kaloo halkan waxa weeye uga mahadcelinayaa macalinka kooxda, dhammaan waxaan halkan uga mahadcelinayaa balaayiriinta iyo gobolka Awdal oo si diiran naloogu soo dhaweeyey. aad iyo aad baad umahadsantihiin, taa ayay mid ka badan ba waynu ka filinay. Si kastaba ahaatee, ciyaartani oo ahayd mid ku bilaabatay weerar iyo weerar celis ayaa jiidkii hore ku soo dhammaatay eber iyo eber, halka jiidkii labaad ay kooxda wasaaradda maaliyadda Buurame hal gool dhalisay, waxayna ciyaartu ku soo gabagabootay hal iyo eber ay ku badisay kooxda wasaaradda maaliyadda Buurame. Wa Cabdillaahi Daahir, Wacaystifiga Caalamiga Saab, magaalada Buurame.